السلام الله عليكم إخيار ميلو البوء جوكتان حالة دفرة يكسي بحضي اه... فيلا الله الصوماليا مدح تويد قيبه أردن ولا صوفي راقية هادا تدك شقاليه جوغي وي صوفي راقية وحال إسوكو كياني وحي مدح تويد جوغي في هرقيسة يدربية ديدا أي يدك سيدان أو هايستان san rasaasta way soo waalatay villa soomaaliya toos bay ugu soo dhacaysaa marka way kusoo hoobanaysaa kusoo dhacaysaa maha rasaasta villa soomaaliya aada bay ugu soo hoobaneysaa xassan sheekh maxamuud wuxuu dalbaday guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya mudane sheekh aadan madoobe ayuu dalbaday inuu u yimaado laakiin sheekh aaden madoobe waa uu ka diiday in uu baxo xasan sheekh maxamuud uu u tago wuu diiday ma kuu tagaay yii ma u tagayo xasan sheekh maxamuud waxaan rabaa inaan idiin sheego damul jadiid gudaheeda shaki weyn ayaa ka dhex abuurmay hadda waxaa laga yaabaa iyagii inay isxabadeeyaan way dhici kartaa iyaga in ay is dilaan way dhici kartaa waa la kala shakiyey iyagaa kala shakiyey gudahooda hala yaabin marka shabaab intaan la gaarin in ciidamada meesha joogtaa qof walba askariga u dhow kan kale uu ku dilo possible tuhun oo kale aada bay u kala shakisan yihiin khilaafaa dhexdooda yaalla hawshaan dadka abaabulay iyo dadka fududeynaya magacyadooda sidaan idiin sheegnay media kama sheegayno s m c lakiin xog bay ka haysaa wixii sirdoon qhuseeyana si qaasaan u dhiibaynaa taas dadka la laayay oo sideetanka ka badan hadda sida loo dilay ayaan wax idinkaga sheegaynaa dadka waa la ururiyay meel baa laysugu geeyay hotelka way ka gaari waayeen in ay hal-hal u toogtaan inta badan toban toban shan shan adiga sideed sideed inta lasoo kaxeeyo qol la geliyo ayaa bam lagula dilayaa mfamaysaa macnaha dadku waa la ururin qolaa laisugu geynayaa hoo qabsadaa lalehy bambada bambooyinka bambada marka la rido ay qaraxdo way furayaan way fiirinayaan yaa dhintay yaa nool markaasay dhamaystirayaan kuwa aan dhiman e nool dadka qaabka loo dilayo ama ayua ay u laayeen haddana ay u leynayaan kuu sawiraa waxay dhheen we don' have a time waqti ma hayno oo mid walba hal hal aan u dilno rasaastana wax badan bay ku kacaysaa dadkan tirada badan halkii xababa shan xabo ama saddex xabo ama laba xaba in lagu dhufto rasaas badan waay waqti badanna way u baahan tahay toban ay meel gelinayaan bambay ku salaamayaan hal bam ho qolalkana iyaga maleh bam ay manihi u gelinayaan hadduu dhiman aayo bam kale u celinayaan saasay manii ku leynayaan kii dhiman waayana way dhamaystiraa hor dadka saasaa loo leynayaa soomaaliga hadda caawa raaxaysanaya dalka iyo dibadda jooga oo nabad qaba ha ogaado in ma arkayse sidaas hotelka dadka loogu leynaayo warkaan soo gaaray baan arinayaa wy u badan tahay marka in la islaayo hadda villas somaliya gudaheeda ina islaysay u badan tahay sababtay tahay way kala shakisan yihiin geesta kalena dhanka ciidamada haddaan feerinno alpha group qolada la yiraahdo waxaa laga soo celishay sayidka hadda waa qolihii hadda la diray sayidkaa laga soo celiyay noqda la yidh wy waxay ka soo galeen hadda dhanka boon dheere ماشي ودجنان جري تليه هراء ملتريجا إن دقرش نكيس شيء قاله مركب عيدا ماذا عارون كران مركب جدود عيدا بدي أكره سكودع عيدا أنا بدي أكره حوجه حوش إن لا صعف لما أقوله قطب كلي عن رب السرت عن إذن سينا يحوي وسيرته له مدح تويد الصوماليا كنمد أهم الكيلياش الدولة داني absher buqhaari ingiriiskuu tagay united kingdom xifladu waa tii loo qabtay reerkiisuu gooni ula shiray qaraabadeisi fak gaar ah ayaan wax idinkaga sheegaa caw wuxuu ku yiri madaxtooyada soomaaliya ayaa ah maantay midda ugu amniga daran marka aan tagu yiri madaxtooyada cabsida aan dareemayo ma dareemuu yirhi markaan bannaanka joogo sidaasuu qaraabadiis u sheegay waa mulkiilayaashii dowladda maxaa meesha ka urinaysaa marka mahad salaad iyo abshir bukaarina saleemaan iyo cayr bay keliin horey isu dagaaleen cabsida madaxtooyada soomaaliya taal dalka intiis kale meel ay taalla ma lahaan uu yihi waa mulkiilihii dowladda sawirka meesha kaaga baxayo waa maxay saacadihii ugu dambeeyey dagaalkan intuusan dhicin uu ingiriiska sheegay cawadana way dhacday waa xaqiiqo warkaan ku sheegay dadkuu u sheegayna wayfiirsan doonaan y hadda koox kalaa gashay dhanka godka jilacow hadda aan idinla hadlayo koox kaloo hubeysan ayaa dhanka godka jilacow gashay rasaastana way socotaa vila soomaaliyana way kusoo hoobanaysaa rasaasta wuxau kusoo kordhaa s m c waan isla joognaa vila soomaaliya laakiin derbiyada villa hargeysa ayay haystaan shaqaalaha eebow e bixi bay arintu taagan tahay qas iyo jahwareer waaye taleefan laguma hadli kara xataa ciriiri waaye taleefanada cabsi baa jirta waana la iskor taagan yahay isku raran bay noqdeen villada inteeda badanna waa lasoo firaaqeeyy wixai intaasi dheer waa isla joognaa insha allah مقال كان مقال كحيق كور تردارن كي أنو حوي إنه كولا كنبي محمد عليه الصلاة والسلام فردوسة.